Bismillahi Raxmaani Raxiim. 2019kii ayaa waxaan u duubay cod waalidiin Soomaaliyeed oo Helsinki ku dhaqan. Waxaan u sheegay marxaladda carruurta Soomaaliyeed ee aan ku soo arkay Ingiriiska iyo Finland iyo Holland. Waxaan ku bilaabay sidan: carruurta aan wax baro ma laha xiiso, ma xiiseeyaan wax dhaafsiisan wax markaas lagu jiro oo kale mooyaane. Ma laha xasilooni, ma degana, ma aha qaar meel fadhiisanaya oo ku dhageysanaya oo wax maqlaya. Mustaqbalka kama fikiraan iyaga, waxaan imika cunayo, waxaan imika xidhanayo iyo waxaan imika qabanayo aan ku ciyaarayo ayuunbay xiiseynayaan. Waxa ay isku caayaan iintooda halkay wuxuu yihiin, ama ilkaha ama sanka ama indhaha ama timaha ama gaabnida ama dhererka ama buurnida ama caatada. Ixtiraan isuma hayaan. Waxay isku dayaan in ay wax matalaan. Shakhsiyadooda caadiga ah maaha. Qof wuxuu matalaya mid qosolka ka qoslaya siduu ardayda kale, asxaabta kale ay u aqbalaan. Mid wuxuu iska dhigayaa libaax, mid wax buu iska dhigayaa. Shakhsiyadooda runta marnaba ma soo bandhigaan. Ma jecla asxaabnimada, ma laha saaxiib dhaba. Waayo iyaga mimikunba ayaa qiimo u leh. Waxa imika ku jira lagu jiro ayaa waalidkooda xoog uma jecla. Asxaab fiicanna ma laha. Waxa ay aaminsan yihiin in wax kasta la iibsan karo, wax kasta ay lacag lagu iibsan karo. Ma qiimeeyaan daacadnimada, runta, ixtiraamka, wehelista, danka ma laha iyagu. Ta kale ma yaqaanin sidii loo noqon lahaa isku filnaanshiyo. Waxba ma karin karaan, dhar ma meeran karaan, ma la soo bixi karaan. Haddii wax u baahdaan lama soo bixi karaan. Marka waxay iga ahayd waano in wax laga qabto. Talabaad, dugsiga ayay waxaas oo dhan ka soo bartaan. Waxay ka bartaan telefishinka iyo imika social media ayay waxaa ka bartaan. Waxa kale ka bartaan toogashada, in la isdilo, la istoogto, in midiya la iskeliyo. Waxaas oo dhan dugsiga ayay ka bartaan. Marka waxay iga ahayd talo iyo waano waalid. Ahaantii taasi waxay iga ahayd waano iyo wacdigelin waalidka ku socota Yurub degan, laakiin waxa ay ka doorteen inay sidaa ku sii socdaan. Marxaladduna marka dambeysa way ka sii daraysaa. Ilaahay wuxuu gargaaraa dadka isgargaara iyagu. Dadka wax qabta, xaraka lahaa baraka, wax qabta, kaca, wax isku daya. Taas ayay iga tahay waano. Taa darteed bay ku kalifteen inaan buugga qoro carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso.